jazakallahu khayran su'aashayna boqol iyo labaad anigoo tahriib ah waxaan soo maray wadan kamid ah Yurub waxana jirtay arin la ii sheegay oo la dhahay waxa jira nin faalalow ah oo airport-ka ku dhaafinaya hadaad lacag siiso sidiina waan sameeyay waana ka soo baxay meeshii waana toobad keenay ee arinka dartiisa diinta ma uga baxaya oo inaan dib u ashaato miya mise toobad kaliya way ugu filan tahay runtii waa suura kamida suurooyinka tahriibka iyo wadamada gaalada in la gaaro sida dadku ay ugu dadaalayaan oo wax walba ay iyada u dhaafsanayaan qaar baa u gaaloobaya oo diintooda uga baxaya qaar baa shirkiyad galaya si ay meesha u gaaraan ninkan la yiri nin wax sheegaa jiro oo kaahin ama carraaf ama haddaad isaga u tagto wax siiso uu ku dhaafinaya oo dadku ma qaana dadka airport-ka jooga inuu dhasaraxadinaya inuu saxiir yahay baa dhici karays oo u galay meesha iyada calashaanay inuu gaadho oo muxuu ahay meesha u socday waa unsuura kamid ah suurooyinka dhibaatooyinka dadka haysta iyo sida diintoodu ay rakhiis ula noqotay adduunyaduna ula weyntay masalada waxaa ku soo aroray xadiis fi sahihi muslim ahmad nasoo saaray dumarkii nabiga sallallahu alayhi wasallam qaar kamida laga warinaya horeyna waa u soo sheegney nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam man ata arrafan fasalahu an shay'in lam tuqbal lahu salatun 40 layla kuwa wax sheeg jiman kala shaqeysta dhulka xarxariiqa xidigaha fiiriya kuwa wax sheega kuwa suxarada ah ka sii daran ruuxi u taga oo weydiiyo wuxuu weydiiyo wuxuu warsada nabi wuxuu rasuul sallallahu alayhi wasallam afartan habeen salaad laga aqbali maayo wuxuu galay baad culus afartan habeen salaadii salaad aqbali maayo ahmad iyo haakim waxa kale wariyeen xadiis abu hurayra sidoo kale laga warinayo nabigu leeyahay man ata arrafan aw kaahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala muhammad ruuhi u taga arraf kuwan wadaadadan wax sheegayo ama gaal ha noqdo muslim ha noqdo ruuhi u taga ama kaahinka kuwa jimanka ku xidhan shayaadiinta iyo jimanka ku xidhan ayaguna wax sheegsheega ruuhi u taga oo rumaysta waxa uu leeyahay wuxuu ku kufriyay wixii Nabi Maxamed lagu soo dejiyay diintii Nabi Maxamed lagu soo dejiyay iyo wixii ku soo degay waa ku kufriyay ruuxaas hadiidkaasina waa hadiis sahih labada hadiis waa sugan yihiin marka dambi weyn buu ruuxu galay keeni kara inaan afartan baris afartan bay salaadii sala aqbalin keeni kara in kufri uu ku dhacay oo Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wixii lagu soo dajiyay oo ku kufriyay in badan oo culimada kamid wax ilaahin kufriga waxa laga wadaa waa kufrun duna kufrin waa dambi weyn laakiin tii diinta looga baxay ma qaar ba sida fusiray almuhim warka murtidiisa dambi weyn baad gashay toobad baa lagaaga baahayaa nasuuxa in aad la timaado oo Ilaahay u soo laabato wixii ka dhacayna aad ka qoomo mooto wallahu aalam